meeshan horta waxaa la yahaa baar sanguuni ama sida dadka u yaqaanaan sanguuni baa la dhahaa. Waxaanan u imaanay inaan ka fulino howlo gaar ah oo aan ka xorayno cadowga kusoo duulay dalka khawaarijta. Saad ogtihiinba hadda markaad imaanayseen dagaal baa ka socday, waynu ku jabeen dagaalkii insha allahu, kamana hari doono meel kasto ay galaban ka dabagelaynaa.